daawad yaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar kumbeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay axmed madoobe oo ku fashilmay qorshe lagu khaarijin rabay cabdirashiid xidig iyo seeraar isla markaasina kadib markii uu ciidamada saraakiisha ka amarqaata kismaayo u diray in halkaasi guryaha lagu weeraro halkaasina lagu khaarijiyay xildhibaanka iyo seeraar oo labaduba sheegtay inay yihiin madaxweyneyaasha maamulka jubbaland ee fadhigoodu yahay kismaayo si kastaba ha ahaatee qaraxii xala halkaasi ka dhacay ayaa waxaa la leeyahay waxaa ka dambeeya labadaas isla markaasina saraakiishii amray ayaa diiday madaxweynaha jubbaland iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku sugan magaalada kismaayo ayaa isku khilaafay amar uu bixiyey madaxweyne axmed islaam axmed madoobe kaasi oo ku aadanaa in la fuliyo howlgallo qorshaysan oo lagu beegsanayo goobaha ay magaalada kismaayo ka degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah sida uu noo xaqiijiyey xubna ku sugan kismaayo isla markaasina guryahooda lagu weeraro kuwaasi oo ah xidig oo ah xildhibaan qaran wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha jubbaland uu ku wargeliyey ciidanka amniga in la bilaabo howlgallo ku aadan baaris lagu sameynayo guryaha cabdirashiid seeraar iyo ninka lagu magacaabo cabdinaasir seeraar iyo cabdirashiid xidig oo ah xildhibaan isla markaasina labaduba ay sheegteen inay yihiin madaxweyne ka taliya halkaasi ay ka degan yihiin magaalada kismaayo kadib markii looga shakiyey falal amni darro ah abaabulaya balse saraakiisha ciidanka jubbaland ayaa sida la sheegay kasoo horjeestay qorshahaasi lagu bartilmaamaysanayo siyaasiyiinta madaxweyneyaasha sheegtay ee ku sugan magaalada kismaayo arrintaasi oo ay soo dhaweeyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah si kastaba ha ahaatee mucaaradka halkaasi la doonayo in lagu khaarijiyo kaafiyo cabdi faarax oo ka mid ah xildhibaanada jubbaland ee garabka cabdirashiid xidig ayaa sheegtay inay saraakiisha ciidamada jubbaland ee magaalada kismaayo ay ku ammaanayaan go-aanka ay ku diideen amarka kasoo baxay madaxweynaha jubbaland axmed madoobe aan dowladda aqoonsanayn ee ku taliyey madaxweyne axmed madoobe islamarkaasina in labadaasi nin lagu khaarijiyo saacadihii lasoo dhaafay waxaa kacsanaa xaalada magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose kadib markii halkaasi ay ka dhacday shaqaaqo kul u dhexaysa ciidamada amniga jubbaland iyo maleeshiyaadka daabacsan siyaasiyiinta la sheegay inay gacansaara leeyihiin dowladda federaalk soomaaliya kaasoo lagu eedeeyey in gurigiisa laga abaabulay falal halis ku ah maamulka jubbaland iyo magaalada kismaayo islamarkaasina xalay ayay ahayd markii dhalinyaro magaaladaasi ku caweynaysa bam gacmeed lagu tuuray halkaasi 10 ruux ay ku dhaawacmeen halka hal qof oo ku dhintay kuwaasi oo ahaa dhalinyaro ku ciyaaraya dugladda islamarkaasina turub halka ku cayaarayay si kastaba ahaatee axmed madoobe ayaa iminka wuxuu aaminsan yahay in magaalada kismaayo ay usoo dhigatay dowladda federaalk soomaaliya amni darrana laga wada uusan aqbali doonin si kastaba ahaatee axmed madoobe oo ah nin aan la lilaji karin islamarkaasina doonaya inay u xoreysnaato magaalada kismaayo ayaa iminka cabsi xooggan laga qabaa labaduba waxay wada haystaan ciidamo aada u hubaysan islamarkaasina macquul ah inay mar kasta ku dagaalamaan halkaasi halkaaniga daawanaysaan waa calansida media fadlan nala jaraysi oo u bixiyey farmaajo oo ka hadlay xiisadda jubbaland iyo puntland khilaafka kenya ayaa waxa uu yidhi madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa waraysi dheer si uu bixiyey waxa uu ugu hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan siyaasadda dalka sida xiriirka dowladda deriska la ah soomaaliya sida kenya iyo etoobiya khilaafka dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada qaar kana iyo wadamada khaliijka doorashooyinka iyo arrimo kale ayuu ka hadlay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo waraysi c t v ga universal xilli uu jooga magaalada adisaba ee dalkaas etoobiya ayaa waxa uu qiray in dowladda kenya uu khilaaf muranka badda ah kala dhexeeya soomaaliya iyadoo taasi ay ka duuleysana ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha soomaaliya si gaar ah waxa uu sheegay in inuu adeegsanayso jubbaland taasina ayn aqbali doonin marnaba islamarkaasina iska dhici doonaan kenya faragelin ha nagu samayso laakiin maxaa ka galay jubbaland kenya jubbaland waxba kama dhexeeyo uu yidhi waxba kama dhexeyn karaan faragelinna kuma samayn karto waxaa naga dhexeeyo uu yidhi arrimo badda ah meel kasta ayayna u maraysaa sidii aa saameyn ugu yeelan lahayd jubbaland annagana ma doonayno jubbaland in ay u ekaato wax naloo isticmaalo ciddii ka shaqaynaysana waxaan u aqoonsannahay qof aan danta soomaaliya ka shaqaynaynin ayuu yidhi madaxweyne farmaajo dhinaca kale wuxuu yidhi arrinta jubbaland waa arrin qadiyadda badda ah oo la fahmo ayaa ka rabaa kenya waxay doonaysaa saameyn in ay ku yeelato jubbaland markii ay hesho meel ay naga gacmo maroojiso in aan dhahayno wuxuu yidhi inaan dhahnayn rabtaa waayahe arrinta badda aan ka wada hadalno taasna awooddeeda maalihi wuxuu yidhi taasna awooddeeda ma lahi yidhi baddaasna go-aan kama gaari karo waxaa wax ku leh uu yidhi ilmaha soomaaliyeed ee weli aan dhalan ayuu yidhi
waxaana loo dhaariyay weli difaaca dalka ma ogolaan doono faragelin shisheeye annaguna ma faragelin doono wili arrimaha gudaha kenya etoobiya jabuuti iyo waddamada kale mana aqbalayna wili in dowlad goboleedyadeena qaarkood aan ognahay in dibadda laga soo dhisay oo igad loo soo xil saaray dhismahooda in ay caqabad ku noqdaan ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweyne farmaajo madaxweyne farmaajo oo wax laga weydiiyey sida uu arko saddexdii sano ee lasoo dhaafay iyo waxa uu qabanyay wax uu qabtay dowladdiisa ayaa waxa uu sheegay in ay ku qanacsan yahay waxqabadka dowladdiisa siyaasadda dalka ay xasiliyeen sida uu sheegay balse waxa uu qiray in weli dhibka ka haysto wuxuu weli dhibka haysto karumaynta riyadii shacabka islamarkaasina weli dadka ayn aaminsanayn ayuu yidhi farmaajo oo wax laga weydiiyey waxa adkeeyey xiriirka dowladdiisa iyo maamulka puntland ayaa waxa uu sheegay in muddo laba jeer ah uu puntland tagay intii uu talada hayay madaxweyne deni dhowr jeerna uu ku dalbaday inuu xamar ugu soo yimaado safarkiisa dibadda ah u yareeyo balse uu ka dhaga adeega safaradiisana uu sii watay ayuu yidhi walaalkay saciiddani madaxweynaha puntland dhowr jeer ayaan casumay oo xamar ku casumay oo aan ku yidhi walaalow hana dul marina ee meel mar wuxuu yidhi mar uu nagu soo dego inoo imow aan wada fadhiisano balse kama suurtagelin ayuu yidhi madaxweyne farmaajo muranka ka taagan bixinta shahaadada ardayda reer puntland waxa uu ku tilmaamay nasiib darro maantana aysan ku habboonayn in muran la geliyo mustaqbalka ardayda soomaaliyeed balse halka loo socdo ay tahay tayeynta waxbarashada dalka ayuu yidhi madaxweyne farmaajo madaxweyne farmaajo hadaladiisa sii wata ayaa dhinacyo badan ka hadlay sidoo kalena soo hadal qaaday waxyaaba aad u fara badan doorashooyinka soo socda dib ayaan kasoo timi doonaa IMF iyo world bank ayaa xaqiijiyay in soomaaliya buuxisa shuruudihii deyncafinta ee $5 bilyan oo dollarka maraykanka kulamo ay guddiga sare ee bankiga adduunka iyo IMF yeesheen 12-13 bishii bishaan aynu ugu jirnay dokumentigii ay shaqaalaha bankiga adduunka IMF ay ka diyaariyeen soomaaliya oo quseeya hindisaha sare ee dalka saboolka ah ee aada u daneeya ayaa layidhi guddiga sare ayaa soo dhaweeyey dadaalka dowladda federaalk soomaaliya lagu hogaaminayo xiriirka soomaaliya iyo hay-adaha deymaha ku leh iyo sidoo kale nadiifinta deyncafinta waxaana isku raaceen in qiimeyn la sameeyey ay muhiim tahay in soomaaliya laga cafiyo inta badan $5.3 bilyan oo dollarka maraykanka ah ee lagu leeyahay dalka soomaaliya kulamadii guddiga sare ee omfa yeesheen febraayo 12-20 kristina oo ah hogaamiyaha maamulka iyo IMF ee caddaysay in soomaaliya ay kasoo baxday imtixaankii aynu u qalanto in deynta laga cafiyo ayay tiri madaxweynaha kooxda bankiga adduunka david malbas ayaa kadib kulankaasi guddiga sare ee bankiga adduunka ee maanta dhacay wuxuu sheegay in maanta tilaabo wanaagsan loo qaaday in soomaaliya ay dib u hana qaado in maaliyadda ay ka hesho hay-adaha maaliyadda caalamka wuxuuna soomaaliya ugu hambalyeeyey dib u habeyntii ay samaysay isaga oo u mahad celiyey saaxiibada caalamka ah ee gacanta ka geystay guusha la gaaray ayuu yidhi bankiga adduunka iyo IMF ayaa qiray in iyada oo ay jiraan caqabad waaweyn oo ku hor gudban in horumar laga sameeyo dadaalada socda ay soomaaliya ku guulaysatay imtixaankii xilliga dheer ay u jirtay nadiifinta deymaha lagu leeyahay waxayna iska naceen inay soomaaliya si guul ku gaarayso barta go-aan gaaridda ee dhammaadka bisha maarso ee 2020-ka wuxuu yidhi waxaan caddaynaynaa in gaaridda barta go-aanka ay u baahan tahay wada shaqayn gudaha ah taageero ku timaado saaxiibada soomaaliya iyo dhinacyada deymaha ku leh dalka oo wada jir ah uga qayb qaata islamarkaasina si bayaan loo soo saaro halkaasina loogu cafiyo deymaha dalka soomaaliya dhinaca kale dad loo xirxiray qaraxii xalay ka dhacay magaalada kismaayo islamarkaasina dad waxyeelo kasoo gaartay dad loo xiray qaraxii dhimashadii dhaawacii geystay ee ka dhacay magaalada kismaayo xalay bambu gacmad lagu tuuray ciidamada ammaanka jubbaland ayaa howlgallo ka wada xaafado ka tirsan magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose howlgalladan ayaa ka dambeeyey markii xalay fiidkii rag hubaysan ay bam ku tuureen dhallinyaro ku fiidsanayay biibita ku taala isgoyska golol oo ku dhow aargada magaalada kismaayo ee caanka ah ugu yaraan hal qof ayaa ku dhimatay qaraxii halkaasi dad ka badan 10 ka badan ay ku dhaawacmeen kuwaasoo dhammaantood ka mid ahaa shacabkii ku sugnaa biibitada oo sidoo kale la sheegay in lagu cayaari jiray dugnada islamarkaasina halkaasi lagu fiidsan jiray ciidamada ammaanka ayaa la sheegayaa inay howlgalka kusoo qabqabteen rag badan oo markii dambe qaarkood la sii daayay iyadoo kuwa harayna
la xiriiray si loogu sameeyo baaritaan dheer, isla markaasna la soo bandhigo ciddii ka dambeysay. Weli ma jirto cid sheegatay qaraxaasi, mana cadda ujeeddada laga lahaa iyo cidda lala beegsanaya, iyadoo magaalada Kismaayo aan looga baran qaraxyo noocan oo kale haban gacmeedyo lagu tuuro dad meel ku fiidsanaya. Isla markaasina taasi loo aaneynaya iska soo horjeedka Axmed Madobe iyo kuwa kale seeraha iyo xidig oo halkaasi ku wada sugan. Maalin ka hor ayay ahayd markii halkaasi labada ciidan ay isku dagaaleen, isla markaasina labadooda kala sheegteen. Axmed Madobe oo ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya, dhinaca kale seeraha Roosna madaxweyne sheeganayo oo ku eedeeyay inay Axmed Madobe iyo soo maleeyeen. Si kastaba ha ahaatee, midi midi ku taag ayaa ka dhex taagan gudaha magaalada Kismaayo, isla markaasina xaaladeeda waa washwash.